Soomaaliland waxa toddobaadkan mar kale soo laba kacleeyay hareereeyeen khilaafka siyaasiga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah ee u xidha iyo wadanka hoos ku dhinaca ah iyo geesta kale oo ay soo taagan yihiin xukuumadda talada haysa iyo urada u diyaarka dhagtana u taagaya seediga doorashada urada ee dalka. Xiisadan ayaa mar kale kor u kacday kadib markii uu dhawaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi si lama filaan ah fagaaro uga sheegay in ay furan yihiin urada siyaasaddu dalkuna u geli doono doorashooyinka urada madaxtooyada iyo golaha guurtida. Doorashada madaxtooyada ayaa waxauu madaxweynuhu sheegay in ay ka qayb geli doonaan saddexda urur ee ku soo baxa doorashada urada iyadoo marka la gaadho bisha Mayna ay sinaan doonaan saddexda xisbi ee u xidha Kulmiye iyo Wadani iyo urada dhowaan qaarkood laga dhawaaqay dalka. haddii aan la ilaahdo tuu bisha la ilaahdo iyo wiil wada beeyeen meel waxay ku diiday ku dhawaaqi doontaa in diiwaan gelin iyo waay tartamay qolnaad xisbiyada oo reer ah marka marka ay bilaabo xisbiyada oo wax sadex xisbiyo jira oo waxa lagu qoray oo faaf ah waa in ay oranay tartamaa sadex xisbiyo soo baxay israayil taa u jiro sadex iyo toban waa roob roob waa ilaa tii madaxtooyada sida waajib u yahay shaqada bilaabay waxaan ku leeyahay waxaan ka dhigay ilaa ay ugaadi doonay soo baxaya la weesax xurmo sadex xurmo tartamay sadex xurmo oo ay soo baxayaan sida ay soo baxteen waa waa u taala qan laba waxaan ku leeyahay buuji oo sadex doon bilow sayara insha Allah iyada waxa aan ma taa ila soo xigo waa ina doorasho badan gelin saaru iyaga ay u noqoto mid si gaar ah loo xulo marka hadii aan ilaahay ka hadlo baa uu soo taasi uu rad baraqayo ilaa ay u timid xubnaha ee ku tagaayeen wax xisaab qaadatay waxa laga baahan yahay ciidamada marka iyo taliyashada ee ku talagalay hawshooda. Hadalka madaxweynaha ayaa kiciyay lar siyaasadeed waxaana arintaasi si weyn ganafka ku dhuftay murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Kala soo horeynta doorashooyinka ma aha arrin u taala madaxweynaha, arrin aniga ii taalana maaha, arrin cid kale u taalana maaha. Xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka qaranka ayaa loo raacayaa dhammaan doorashooyinkaas. Maamulka doorashooyinka waa iska leh guddiga doorashooyinka qaranka. Ma jirto xisbiye noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qayb gelaya doorashada madaxtooyada. Xisbiyada qaranku sida uu tilmaamayo xeer 14/2011 waxay leeyihiin muddo jiritaan oo qaanuuni ah oo ah 10 sano. Cid awood u leh inay hal maalin ka dhinto ma jirto, sida aan looga dhimi karin maalmo muddada xireedka madaxweynaha oo ah 5 sano. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta shaaciya urada ee damcooda uu gaarsiisan yahay inay ka qayb qaataan tartankaasi ayaa iyana soo dhaweeyay hadalka madaxweynaha, waxaana sheegeen inuu dalku u jeesan doono doorashooyin si loo helo saddex xisbi oo ka qayb gala doorashooyinka madaxtooyadana ay dhinacyadooda diyaar u yihiin. Madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa indhaweyd waxa uu waday kulamo lagu dambabasayo larkii siyaasadeed ee hore kaas oo ka soo bilowday markii ay xukuumaddiisu shaaca ka qaadeen uradu dalku ay furan yihiin, iyagoo markaasi daba socday qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare. Iyada oo aan weli xal laga gaarin khilaafkaasi, ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo magacaabay guddiga diiwaangelinta urada iyo ansixinta xisbiyada, kuwaasi oo aan weli golaha wakiilada loo gudbinin si loo ansixiyo. Khilaafkan dambe ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan, uuna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi uu qasriga madaxtooyada ku qaabilaya murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, iyadoo sidoo kalena uu ballansanaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cida ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo aan la ogeyn inuu dhacay iyo in kale. Labada dhinac ayaa inkasta oo aanu midkoodna ka hadal waxyaabihii la iskula soo qaaday kulamadoodaasi, waxa ay haddana u muuqdaan kuwo ku sii kala fogaanaya dhacdooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, dhinac walba waxa uu ku adkeysanayaa go'aankiisa, mana muuqdaan dareen keenaya isu soo dhowaansho iyo cid dhexdhexaadinaysa midkoodna.